dowladda soomaaliya ayaa sheegtay in duqeyn ka dhacday gobolka jubbada dhexe lagu dilay mid ka mid ah hogaamiyaashii aasaasay kooxda al-shabaab war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa lagu sheegay in howlgalkan uu ka dhacay deegaanka xaramka ee gobolka jubbada dhexe 1 bishan oktoobar waxaana lagu dilay cabdulaahi nadiir cabdulaahi nadiir ayaa ahaa madaxa dacwadda kooxda waxa uuna ka mid ahaa kuwa ugu khatarta badan al-shabaab ayaa lagu yiri qoraalka dowladda qoraalka ayaa intaasi lagu diray in cabdulaahi uu horey u soo noqday madaxii shuruudda iyo maaliyadda waxa uuna ka mid ahaa aas-aasayaasha kooxda xilli shaqsigan ee al-shabaab ay u diyaariyeen inuu beddelo hogaamiyaha kooxdaas axmed cumar abu cubeyda oo xanuunsan sida lagu sheegay warbayaanka ka soo baxay dowladda hogaamiyahan la dilay oo magaciisa lagu sheegay cabdulaahi nadiir waxaa madaxiisa dul saarnaa lacag waxaana si weyn u doonayay dowladda soomaaliya oo kaashanaysa saaxiibada caalamka waxaana ugu dambeyn soo helay sirdoonka nisa ee soomaaliya ayaa lagu yiri qoraalkan cabdulaahi nadiir oo loo yaqaana cabdulaahi yare waxaa 3 milyan oo doolar madaxiisa dul saartay dowladda maraykanka waxa uuna aada ugu dhowaa hogaamiyihii sare ee kooxdaas axmed gudani oo isna duqeyn lagu dilay 2014-kii qoraalka madaxiisa la dul saaray lacagta 3 milyan waxay dowladda maraykanka ay ku sheegtay in cabdulaahi uu adeegsan jiray magacyada cabdulaahi yariisow cubeyd cabdulaahi yare uuna horey u soo noqday madaxii warbaahinta al-shabaab dilkiisa waa qodax laga siibay ummadda soomaaliyeed ayna ka nasan doonaan khatarta iyo marnahabaabinta uu ku hayay bulshada ayaa lagu yiri qoraalka dowladda dowladda ayaa sheegtay inay ka go'an tahay in la ciqaabi doono dhammaan xubnaha ka tirsan al-shabaab ee dhibaatada ku haya shacabka soomaaliyeed dhinaca kale wasiirka gaashaandhigga xukuumadda soomaaliya cabduqaadir maxamed nuur jaamac ayaa sheegay in dilka hogaamiyahan uu bilow argoos ah uu u yahay dhammaan dadkii ku dhintay dagaalada lagula jiro kooxda al-shabaab dilka cabdulaahi nadiir oo ah madaxii hore ee dacwadda haddana ahaa madaxii jabhadda iyo iskuduburidka dhammaan howlaha al-shabaab waxa uu bilow u yahay in loo argudo shuhadadii ay ugu horreeyeen farxaan maxamuud aadan cilmi hagar guure iyo dhammaan shuhadadii soomaaliyeed ee ku maqan ama ku baxday dagaalka lagula jira kooxdaas ayuu yiri qoraal uu soo saaray wasiirka gaashaandhigga ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka kooxda al-shabaab oo ay ugu hadlayaan dilka loo geystay mid ka mid a hogaamiyaashooda xilli dowladda ay sheegtay inay ku daba jirto dagaalamayaal iyo welina hogaamiyayaal sarsare oo kooxdaasi ka tirsan